isduwaha dhawrista tayada gobolka Sanaag Saciid Maxamed Maxamuud Hilaac oo maanta warbaahinta qaar keed magaalada Ceergaabo kula hadlayay ayaa bulshada uga digay waxyaabaha dhacay isagoona sheegay inay talaabo ka qaadi doonaan cidii ay ku qabtaan anigu ah isduwaha in hay'adda quality control ama hay'adda tayada in waxaan maanta ka hadlaynaa oo nagu kalifay barnaamijkan arrimo ballaaran oo ah in dadweynaha iyo ganacsatada iyo ummadeennu in ay ka taxadarto waxa laaliyo wixii dhacay iyo wixii xun sababtoo ah maanta dunidu sidii hore ma aha xaaladduna way xun tahay waad arkaysaan dee malaayiin dadabaa ku dhimanaya dunyada dalalkii naga waaweyn ee caalamka ahaabaa dhibtoodii gaadhay markaa haddii aan ummadda wada taxadarin oo aan gacmaha la isqabsan dee sida loo badbaadaya way adag tahay waxa kaloo aan maanta ummadeenna u sheegaynaa in cid allaale iyo ciddii aan ku aragno wax dhacay maadaama dunidu ba fasaxtay laakiin anagu fasax ma nihin maadaama aanu qayb lxaalada ka qaadanayno in aan ummadda ka ilaalino wixii cuduro iyo aafooyin ku keenaya markaa waanu howlgalaynaa cid walbana waan ku ganaaxi doonaa xabsi baanuna ku dhigi doonaa cid allaale iyo ciddii lagu arkayo wax dhacay waanuna maraynaa tuulooyinka iyo deegaanada gobolkeenna isduwu waxa uu geesta kale bare saaxiibka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timber oo ku ammaanay howlaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag uu ka qabtay kuwii hore iyo kuwa uu haatan ka hayo isagoona ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey guddoomiyaha waxaan kaloo aan halkan leeyahay oo aan aad iyo aad iyo aad ammaan ugaga dirayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag guddoomiyaha gobolku wuxuu howlgal ballaaran ka qabtay aafooyinkii dhex marayay beelaheenna khaasatan beelaha dee galbeedka iyo kuwa barigaba wuxuu tegay dhinaca bariga ilaa iyo hawsha ka taagan shidan howl ballaaran buu ka qabtay mar walba gobolkeenu waa aaf aafooyinka ceeryaan aafadan kale ee maanta inagu timi iyadoo dhibaatada adduunyadu taagan tahay waxaan dadka walaalaheena ay ummaddu ku kala baxday ee wax kala gaadheen aan leeyahay maalin laysku soo ururo maaha maalin aad adduunyadii aragtaan weeye walaalayaal hubka iska dhiga isku ururka iska daaya qadar baa dhacday cid allaaliyo ciddii wax dishayn ee gacan ku dhiglaana waa la soo qabanaya guddoomiyuhu wuxuu ka howlgalayay dhibaatada intaa leeg habeenna ma soo fadhiisto mana joogsado ragtii waxaan aada ula yaabanahay madax dhaqameedkeenna waxay iska joogaan dee dunidaa kale Hargeysa iyo Baadboodda inay iskaba fadhiisteen qaar runkaasay joogaan haddana Cambaareyn iyo Maag ayay qof dhib ku jira oo reerkiisii ka go'ay oo seexan waayey oo had iyo habeen u heegana inuu amniga iyo nabadgelyadooda ka shaqeeyo bay u soo dirayaan howl iyaga u tiilay waxaan leeyahay madax dhaqameedka Cambaareynta ku wada guddoomiyaha gobolka ha yimaadeen ha ka howlgalin dhibaato iyaga ay geysteen oo dadkoodu leeyihiin weeye waa inay ka howlgalaan oo wax ka qabtaan oo gacmaha isqabsadaan oo dadka kala dhaahiyaan oo hawsha wax ka galaan laakiin qofkii wax qabanayay ayaan cambaaraynaya dowladdan maagayna bahashaa la maagaya dhibaatada oo dhan waxa keenaya waa maqnaantiina qofka meesha ku dhex jiraana naag naaga ka umulisay iyo nin weyn midna sidii wuxuu ogyahay uma sheegee dee dunida Ilaahay nin waliba wuxuu wadaa sidii ugu toosnayd laakiin markaad ka maqan tahay dee war ma haysid markaa xukuumaddan ha la daayo gabagabadiina isduwa Saciid Hilaac waxa uu madax dhaqameedka Soomaaliland ugu baaqay inay siyaasadda faraha kala baxaan oo uga dambeeyaan xukuumadda Soomaaliland ee uu igman arrintaasi dhinaca kalena waxaan ka hadlaynaa odayaasha leh waxbaan taageersannahay horta dee maaha xisbiya mucaarad iyo dowlad ee waa qof shaqsiya qofka yiri farmaajo ala lahad waan taageersanahay dee dad baanu ka maqlay kuwa la waadiidanahayna waa maqlay dee qof bini aadan oo hadlay oo dhulkiisa iska jooga dee meeshuu doonaba ha qabtee waan taageersanahay ma garanayo anigu micnaha ay xambaarsan tahay laakiin dalka dowlad baa loo igmaday madaxweynaha ka taliya ciduu la hadlayo iyo ciduu siyaasadeyn iyo ciduu howla gelayaba isagaa ogdaha loo daayo maaha inaan iswada barbar orodno dee qofkii xamar raba uuna dee tag ummaddan iyo qarankani siyaasad bay ka leeyihiin dan bay ka leeyihiin cid baa hogaamisa wixii nala yiraahdaanuna mustaciiduna laakiin dadka dhaqanka iyo umaduha ka dhex baxeen siyaasadda guud ee dalkan mar walbana godob iyo aafo iyo dhibaato in la soo jiido maaha ummadda iyo madax dhaqameedkan waxaan leeyahay shaqadiina qabsada howl amni baa idiin taala
mid nabadgelyo idiin taala mid wacyigelin iyo corona idiin taala in maaha in la isku dul habsamo Abdirahmaan Ahmed Ilsar Star TV Ceergaabo